بلوغ موقالك وحاوك بلام يا عيدا مدو كمان دوست اندي وحاسو قارت ان اسكرغي تو بركو كوچري اي كران اساقيا ديارة ديسي هادو كون دعين حادك چينا لكن سي آن لهلين ديارة دا عيدا مدو چينا وحي مركاني قبتين كران واي اماليين انو يهي بساس هادو اسو قلي دالكو دا كران ايان مركاسي ارقنا او لچوغ سراكيسا چينا وحينا ويدين ايان حوك تيسا بلس ايسو وحاو شاق انو يهي اسكري كمان دوس ملتري اوسان ايان askari basaas ah inta uu toobarka ku jiray diyaaradiisa ay xadka soo gudubtay sababtaas la ajligeen diyaaradiisa ay u qaraxday warbaahinta oo dhami iyagu ciidamada jeena waxay shaaciyeen in askari basaas ah uu soo galay xadkooda madaxa ciidamada ugu sareeya ayaana warkaas loo geeyay si ninkaasi loo soo damiinto balse isagu waa uu diiday waxaana markaas amray in dhamaan aqoonsiyada iyo xogta karan hadda laga tirtiro xogta ciidanka si markaas ciidamada hindi ay ninkan iskaga fogeeyaan eediisa balse waxa la sheegay in karin uu yahay mid ka mid ah askarta ugu fiican ee markaas aan anagu hanti ahaan u leenahay waa askari komandos ah oo ay adag tahay in askarigaasi uu si fudud nooga dhinto dhinaca kale karin ayaan aragnaa oo isaga si xun loo ciqaabiyo si uu xogtaas u sheego muddada ciqaabtaasi hal sano ayaa lagu waday hal jawaab ahna afkiisa kama soo bixeen ilaa markii dambe lagu aansaday in la geeyo maxkamadda ciidamada ugu sareysa ee China si ninkani dil toogasho loogu xukumo dhinaca kale karan ayaan aragnaa oo xasuustay waayihiisu aadku ugu faraxsanaa inuu ka mid ahaa saraakiisa ugu shareysa isaga iyo asxaabtiisa maalinkii dambe ayaa la soo saaray si maxkamadda loo geeyo intii wadada la mariyay ayuu bilaabay inuu askarta la dagaalamo askarta ayuu bilaabay inuu baabuurka ku gediyo sidii ayuu u baxsaday oo uu u galay duurka halka dhinaca kale gudaha India waxaan aragnaa nin burcad ah oo lagu magacaabo AK-74 dhikani qof kasta haweenaad amaba ha yaraado aad ayay uga cabsan jireen balse waxa uu bilaabay inuu jeclaado gabar lagu magacaabo Simrat waalidkooda lama ay rabaan in ninkani gabadha ay ku daran gabadhii ayaa markii dambe soo gashay waxay bilowday inay ninkani canaanato iyadoo weliba sheegtay inaysan weligeed ninkani guri u geli doonin ekena waxa uu sheegay adiga cid kale kuma laha qofkii dhinacaaga soo haweystana nolosha ayaa u dhamaatay isagoo weliba waalidka halkaasi ugu cagay jugleeyay Simratna arrinkaasoo dhamigu ay ka soo horjeedaa waxayna markaasi saaxiibteedii ayaa talo u soo bandhigtay oo u sheegtay inay halkeen ay ka baxsato maadaama burcadeeni aysan ka badbaadeen habeenkii saqdii dhexe ayay bilaabeen inay alaabtood ay urursadaan waalidkeeda ayayna sii fiirisay iyadoo aan macasalaamin guriga ayayna si dhumasha oga baxday sidoo kale saaxiibteedii ayaa caawinaysay si markaasi burcada loo beenguuro burcadu saaxiibteedii ayay baxsadeen markii bawal ogaad in iyada tahay oo lagu amray in hadda Simrat la baadi goobo Simrat raadkeedii ayaa la helay intii ay rabtay inay baska raacdan cid kale kama hor imaan ee waxa ka hor imaaday askariga komandoska aha ee Karan Karan ayaana markaas u sheegay inuu caawinayo burcaduna waxay markaas ku amreen in gabadha dhinaceeda loo soo wareejiyo isagu wax jawaab ah ma bixin ciidamadii ayaa soo weeraray oo uu bilaabay inuu si fudud oo la wada dagaalamo maadaama ninkani uu ahaa nin komandos oo aad oto baran iyaguna kama aysan warheen dhamaantoodii markii halkaas lagu walaayay hoggaamiyihii burcada ugu sareysay ayaa bilaabay inuu meesha uu ka baxsado waana markii ugu horeysay ee ninkan ee ka ciidamadiisa uu qof ka hor yimaado gabadhii way u mahad celisay iyadiina waxay u sheegtay in mar labadeen way is wada raaceen maadaama aynu isku goob u socono sidii ayayna markii iyad oo khasbeysa hal bas ku wada soo fuuleen ee ka ayaa maanta u qaadan way in ciidamadiisa uu qof gacan u soo qaado waxaana ku amray in dhamaantoodii ay isi soo wada raacaan ilaa markii dambe xadka tuuladaasi ay ka soo gudbeen Simratna aad ayay u faraxday iyadoo u maleysay inuu ninkaasi ka haray uusan mar dambe soo qaban doonin laakiinse waxaa balayaab ku noqotay in hadda qolyaha burcadu ay bu ka horeeyaan ay isbaarab u dhigteen hortooda dhamaantoodii waa la soo wada dejiyey ee ka ayaana ku amray odhiyaa maxaa kugu kalifay inaad gabadhani la cararto isagoo markani sheegay maanta halkan ayay kugu dhammaatay ee kohor waa inaad sii dardaarantaa isla mar ahaantaa karan ayaa bilaabay inuu AK madaxa ka garaaco isagiyo gabadhiina waxay bilaabeen inay ka boodaan buundada arrinkani xitaa isagii ayay fajac ku noqotay labadoodii ayaan aragnaa karan ayaa gabadha biyaha ka soo saaray waxauna markaasi weydiiyey haddii wixii ka dambeeyay carari mayno isagoo ku yiri cadowgaaga haddii aadan aqoon u lahayn waxaa kugu adkaanaysa habkaad ula dagaalanto markaasi gabadha ayaa bilowday inay oga sheekeyso ninkani waxa uu yahay yes
سيدو كلو داشي هابين مدو او كوبيغنيت كنساقال بغل تدوباتن يأفرتا عبيسي وحاوها نينتوك او مركاسي دادك بادا ويلكن هابين كو داشي اوهيد هابين كو مكدوغاني تشيري انديس نور كمدو ايا كمقنا صابتاس ايا كنت اني انديس اي وضع عدادا لكن سيسي في عن ايو وحو اركي كرا وحي مركاسي شايكتين دامان دادكو اي كعاسادان وحاد تشيري مر اسكري تولادا لكيناي اسكريجي ايونا بلابي انو مدحيس او لبقي بوت او كلقي بسما مجري نكاسي كيس حتى لغو قد بي عيدو مدى بلايسك وايو قفك سانفتيس ايو لبقان ايا ديگان كو ديم ايو لوريجي ودن كيو دمين الدروغ ايو سو جلي مجري حال قفنا يرا او حتى كوري مادي مركو حال دي سي قروشة دي ايو بلان قاد انو بدبادين ايو وحاو سيدو كال اوشاق انو نكاسي اساقو كور ايمان ايا كدمنا لبادو دي واي اوجيين ان وداد او ايكي كسو چرو وحيقو آنصدين اني دورك اي مران ايكينا مركاسنا سيدو كالي عيدما ايو سو ديار سيد ايني سيدو كالي دورك كالي يقانا سين نكاني لو دبقالوا لبادو دينا دورك اي مريين حالك ايكين او عيدما دي سي ميش اللي يميد سيدو كالي لنعا كالي عيدما دي ملتريق ايا نكاني رادين ايا يقونا وا اي قروشدين انو نكاسي حدا دورك او غلايا كرن اغلى ايو استعمالي وحاو بلاب انو كباه او مراكو حرسيان ايقو لو سوراد راعين مركي دمب ايكي يكو حديسة صدح قيبوت ايو اسكو كيبيين قيب كميد اه ايانا نكاني اركي لواقع حبد اي ريدين لمان كو حدي او كالي ايا ننكي سي اصو وضا ارضي قبدا قيد كور كيدي ايو ساري وحاونا بلاب انو كلقي لده قالما كو حدي او غوري سي او مركي اساقرات كي سي هشي ايو بلاب انو لمان تو دي ميشو كو دلا ايو ايدو اي عبسيني سي او بلاب انو اني يتيجيو وحينا مركاسي قانسا دين اني سعود كودا هوري اسي وطان كول اي مركاسي ميشا كيلين او اي بلابين اني كلا حريران ايكي الاها درهاد كيسي ميلين لكن سميت كميد او دياشي اديا كل تلي اني مركا اي شوك حيستان سي مركا نيكا نرهاد كيسي اللو دبقالا لبادو دان عبينكي كينت اي اسكاقو هيدين واقو مركو بريين ايكي اي سو وعي او اوشيغي حد او حان ديار او اهي انا قلبتو كسو قبتو خوف با للعاكل ايو كحفال تميني وايو حد ايكي وحاو سوك حيست ايدي سا يعيد مقاد او ترابدان حال كدين عقلان قبادي اي بلود اني توبر اي سميسو سي عدو غان اسكاق دفاع دو كدب ايكي وحاو بلاب انو وعيتان او ديرو ننكال او ديلا بالي انتي حيكتي رهادك كنت انتي كوچرين داد كاني وحا دين اهل لغميلي لكن سا قباد شار كيدي ايا كد لا عاي حد واسيد كلي اي مركاني لغو سو قبان كرو اسلامركيب ايد ايا عرفت الارسي ايد اريكاني واش قدو ده ايد ايا بلاب اني سي توس او سو برتن مامي سادان ميشي اي چوغين كارن عود كا ايد ايو مغلي او قبادة قروشد ان حد شار كيدي او كاقو اي وحي بلابين اني سي دك دقاه وعراران او اي كي مهاني كبحان هدي كالي حال كاني لغوة ده ديلا يا نسي بناك سي دين عاي بيا اي سو غارين ايد ايو بلاب انو وريريو ميش سعود بدن ايو كسمي يا يا ايد ايا قوتا تمادي سي دو هوري اوغو سو وروريغي او كالي اي بلابين اني اوغو وروريغان ميشا waye ninkani waa nin aad u khibrad sareeya aydiina bartaas ayuu socdaalkoodi kaga go'ay dhinaca kale ee webiga ayuuna isna u tilmaamay ee kii kooxdiisa goobta ayay soo gaarin oo ay markani garowshadeen in ninkan uu yahay nin maskax badan waxa sidoo kale loo sheegay inuu ninkani yahay nin kumaandoos ah oo aad u tababaran dhinaca kale ninkii gangsterka ayaan aragna oo raadinaya sawirka karaana mid ka mid ah oday xafiis haysta ayaa u sheegay isla markiiba odaygi ayuu sidoo kale meesha ku dilay labadood intii ay socdeen keenta dhinaca kale iyaga ayaa ka soo galay marka gabadha ayuu meel istaaji oo uu bilaabay inuu sidoo kale la dagaalamo laakiin ninkii ugaarsatada oo keenta kale garinay ayaa bilaabay inuu karan xabad ku dhufto hadda karan mid daaw ah ayuu noqday ninkaasna waxaa sidoo kale meesha ku dilay eke waayo ninkan waxa uu rabay inuu bulshada hortoodii uu ku dilo gabadhii oo hadda ninkani jeclaatay ayaa meesha timaaday oo bilowday inay mindi ku wada tuurto iyaga oo dhameeyay laakiin sayad si fudud ayaa lagu qabtay ekeena waa uu ka carooday maadaama uu arkay in hadda simraad ay jeclaatay ninkaasi sidaa darteed waxa uu rabay inuu ninkan oo dhami uu soo afjaro isla markiiba gebiga buurta ugu dheer ayuu ka tuuray isagoo aysan hadda loo malaynayo inaysan wax naf ah ku hareen marka gabadha ayaa la soo qafashay AK Justice ayaa waxay ogaadeen in aabaha iyo hooyada gabadhaani dhalay ay rabaan inay gabadha dibadda u diraan arrinkaasi ayaa ka yaabisay labadoodi ayuu soo qafashay oo ku amray hadda simrad in aabaha iyo hooyada la dilayo hadii kale guurka aad ogolaateed hadda gabadhaani nin kale ayaa jeclaatay waa ayna adag tahay inay ninkani ay qaabisho
نيكي برعد كان بابور وين ايو سوكا حيست او بلاب انو وارد كميشو كدلا ويدي ابيد مركي هادا دينتين جيحان جيحي او دمي اياك قوري سيدو كالي قوف كستا او لوكو لها علاقات كبعصشادة قبداني ايو بلاب انو دلدلا اساقو شاكي احبين كحيقا هاديسان قبدان قورك ايسان او غالان ايسي خاصب اح انان انيقو كو قورسان ايا سمراتنا اوحي اميسان تاي انقعليه دو هوري اوغو بلان قاد انو اياد او بدبادين دونا وحين كفي كريسا وقتقو او ايمان ايا ايكي ايا رانقنا دادكي تولاد تشوغي ايا سوهيلا اساقو داوعا وحانا لبلاب ان حبادا لغا سارو اولا ايا مركي اوك عينا وحاو او داقاقي لنعا اي تشوغان برعادا خاصة غوريغي او دغنا ايو يماد او بلاب انو وردياش او دمي لا دغالمو حتى او دغي اي كدله او ها هوغاميا عيدمد ايو بلاب انو ميشو كديلا اي كين نينكي ايو خوري اوغو ديارسنا وايو اسوغو حد ما ولولسنا غبدي ايونا غحانت كو هيستا مانتا انا وا مالنتا اروسكيسا نيكي ايا ميشي مادي نيكني وانين اد او توبران او سيدو كلي ديلا markii hore karan waa u fahmi waayay habka uu ninkan u dagaalamayo karan si xun ayaa markii hore loo garaacay ilaa markii dambe xirfadiisu uga heerka sareeyay uu la soo baxay ninkii ayuuna bilaabay inuu si xun u qabto oo uu bilaabay inuu dhinac walba ka dhaawaco ilaa markii dambe uu halkii ugu dhameystiray qofka kaliye ee uu haray hadda waa AK u ballan qaaday haddii uu ninkaasi ka soo dhamaado inuu gabadha dib ugu wareejinayo markii ayuu AK u yimaado oo uu bilaabay inuu garaaco waxa uu sheegay ninkani dadku cabsi badan ayuu ku beeray markii hore waa inaynu cabsida ka baabicina bulshada dhinaca kale gaashaan la hayo ciidamadiisi ayaa soo socda si ay u badbaadiyaan AK maadaama ay ka qaadan lacag fiican dhexbartamaha bulshada hortoodii ayaa la keenay dadkuna aad ayay uga cabsaniyeen AK oo ay bilaabeen inay kala cararaan balse hadda cabsidaasi ayuu rabaa inuu dadka ka joojiyo gabadhii ayuu ku amray sidoo kale inay garaacdo dadko dhimi oo daawinaya ayayna simraat bilowday inay dhabanka ka garaacdo arrinkan oo dhimi waxaa loo sameeyay in ninkani cabsidiisa la joojiyo dadkuna waxay garwaaqsadeen inuusan ninkani hadda wax awood ah lahayn isla markii uu rabay inuu ninkan u dilana gaashaalaha iyo ciidamadiisa ayaa meeshii maaday karan ayaa lan lagu amray inuu hadda ninkani farta ka qaado dhammaan warbaahinta ayaana meeshii timaaday karana ma aha nin sahlan waa uu diiday inuu ninkani faraha ka qaado ciidamada kumaandooska sida khaaska u tababaran ayaa meeshii maaday oo askartii kale ku amray inay hub ka dhigaan hadda waa la kala awood sareeya karan ayaana markani amar lagu siiyay inuu ninkani xeerkiisa uu marsiiyo dadka u jeedo hortooda ayuuna bilaabay inuu ku dildilo simraat ayaana sidoo kale waxaanu dhan daawanaysa ilaa markii dambe halkaasi ka baqtiyay karana waxa uu go'aansaday inuu isku dhiibo hadda xeerka amaba taliyihiisa laakiin sargaalkaasi waxa uu sheegay adiga hadda wax wanaagsan ayaa sameysay manager xeerku qabanaya sida ayaana lagu fasaxay labadii hadda dhibkaysa la maray oo nolosha ku halgameen sidii ayay dib u midoobeen halkan ayuu muuqaal ku dhamaaday saaxiibayaal kumaanto qaybtiisii koowaad ayaa daawateen insha Allah waa inoo xalqada xiga ilaa idinkii mahadsanid